حكومة إريتريا أيها هاتر أفكا فورتي أو سي حقل أوهن جبتي تي بي ألف إيو مرايكان كا يوليب دولده ريقال بيتكا كاسي أو مركاسي أي إيدي محوغن أيو سوچيسي حدا مركاسي حكومة إريتريا إريتريا أو كتوابيسي قرال أو قري أما نقل موتي أرتكال أو قري إرقيقي هوري أو مرايكان كو سو مقا عابي جيسكا أفريكا جيفري فيلتمان kaasi oo eeday muxoogan u jeediyay Eritrea iyo markaa qowmiyadda xamaarada oo ku sheegay in aanay raali ka ahayn heshiis nabadeed ama nabad ka hirgashay gobolka Tigreega iyo waliba guud ahaan Ethiopia kaasi oo Jeffrey Feltman uu sheegay in qodoxda ku dhex jirta ama moogti balaayada haata colada horinaysaaba ay u yahay markaasi madaxweynaha Eritrea buu dhahay siyaasafa warki oo markaa ilaa isaga meesha laga saaray mooyaane aanay suurto galin nabad Tigreega iyo Ethiopia ka hirgashay aan adaba xukuumadda Eritrea ayaa si kulul uga jawaabtay gaar ahaan safaaradda Eritrea ay ku leedahay dalka Mareykanka ayaa markaas soo daabacday ama soo saartay warmurtiyeed ay ku cambaareeyayso gabi ahaanba Mareykanka waxay sheegtay horta iyagoo Jeffrey Feltman weeraraya ama jawaab kulul siinaya waxa ay yidhaahdeen ergegii hore Jeffrey Feltman markii si horaba raali kama u ahayn bay yidhaahdeen nabad iyo xasiloonida geeska Afrika ka jirta waxaan markiiba ka hor yimid bilaadeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Eritrea Ethiopia iyo markaasii Soomaaliya oo Farmaajo markaa xilliga madaxka ahaa waxaan la sheegay markaaba in heshiiskaasi qaadacay oo markaa mucaariday oo waxba kama jiraan oo ku sheegay una sheegay markaas saddex dowladood inay shar isku baxaysteen wuxuuna ku dadaalay inay burburiyo heshiiskaasi waa sida hadalka u dhigeen waxaan la sheegay Mareykanka mar walba inuu Soomaaliyeeyo mu'aamarad markaas ku baabinayo wadamada nabadda geeska Afrika bay yiraahdeen isagoo u diidaya midnimada iyo markaas nabadda ka hirgashay TPLF ayaan dhabarka ka taageerayeen bayra waqtiga haddana wuxuu Mareykanka sidii leeg ayuu TPLF u wataa waxaanu markaas doonayaa in uu taageero weesiyo kooxda TPLF oo hubeeyo si uu xasilooni doro uga ridayeen gobolka waa sida ay hadalka u dhigeen Eritrea hadaba waxay hoosta ka xariiqday oo ay sheegtay in aanay aqbalaynin oo aanay u dulqaadanaynin in nabadeed iyo xasiloonida geeska Afrika iyo waliba waddanka Eritrea in la baabiyo oo markaa koox yar iyo baka TPLF u jeeda koox yar oo dabada laga riixayo moobta reer galbeedku wataan bay yiraahdeen in ay baabiiso markaas xasiloonida iyo jiritaanka wadamada geeska wax aanu aqbalayna ma haba yiraahdeen markastana si kastoo reer galbeedku soo taageeraan waxay Eritrea ku dadaalay doonta in ay cagta mariso kooxahaasi ay dabada ka soo riixayaan bay yiraahdeen waa sida ay markaa safaaradda Eritrea ee Mareykanka ku taala ay hadalka u soo dhigeen hadaba dhinaca kale waxa ay ku doodeen activist-yasha Eritrea hadii jeer taageera in ciidanka Eritrea gabi ahaanba hadda ay kasoo baxeen Tigreega waxa la yiraahdeen magaalada Adwa ugu dambeysay ayay maanta kasoo baxeen muuqaalo video ah ayay soo daabaceen markaasi oo baraha bulshada ay soo dhigeen ciidankii Eritrea markaa gabi ahaanba iskaga baxaya gobolkii Tigreega iyagoo markaa ku doodaya inaan cudurdaad dambe aanay keenin reer galbeedku sidaasi ayaanu ku baxnay bay leeyihiin markaa Eritreanku TPLF hubka laga dhigo haddaba waxa weeyaan arin cusub ayaa hadda soo baxaya iyo qorshayaal cusub oo marka TPLF leftirkeedu ay hadda la soo baxday iyada oo marka ka faa'iideysanaysa chaaniska in ka badan 15 dowladood oo wadamada reer galbeedka oo fuud ka socda oo dowliba TPLF taageersan ama maamulka Tigreega taageersan markaasi deewna heelinay sidii loo ognahay ama bad aad u taageerayay labada sano ugu dambeeyay iyagoo markaa ka soo horjeeday xasuuqa ay sheegeen markaa in ciidanka Eritrea ku Ethiopia ay ka wadaan gobolka Tigreega hadaba 15 dowladood ergooyin ka socda ayaa jooga sida oo kale midowga Afrika wadamo badan markaasi oo ergo ka socota ayaa jirta kaasi oo horboodaya markaasi ergeyga markaa Obasanjo markaa madaxweynihii hore Nigeria iyo madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta kuwaasi oo hadda dhiraandhirinaya in la hirgeliyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey oo igu waaweyn yihiin markaasi in ciidanka Eritrea gabi ahaanba laga saaro gobolka Tigreega TPLF hubka laga dhigo hadaba hubka dhigistii TPLF ayaa hadda waxa ku soo biiray markaasi qodob kale oo xoogan oo ay hadda soo dhigtay
TPLF kaasi oo waxa uu yahay marka in hadda sidii loo gareeyay waxa ciidanka Eritrea way wada baxeen ilaa shalay ilaa maanta sida ay ku soo bandhigayeen barooga bulshada iyo taageerayaashood laakiin TPLF waxay soo dhigtay marka kuma filla in marka la ilaado gobolada Tigreega caadiga ah oo bay ka baxeen qorshaha kale waxa uu yahay TPLF walta een waxa inay gabi ahaanba gobolka Tigreega ka wadbaxda galbeedka Tigreega ee moogtahay Walqayt wala ilaada ama moogtay galbeedka Tigreega wala ilaada ee magaca Humeeriye ta sagad ee deegaanadaasi xitaa waa inay ka baxaan ciidamada Eritrea bilihiin si ilaa iyo haddana waxa ay markaasii sheegayaan kooxaha TPLF ama Tigreegu inaanay hubkooga soo wareejinin gabi ahaanba Tigreega oo dhan ha ka baxaan bay taagan yihiin waa lagu muraysan yahay badaha si xitaa ma soconayso waxa weeyaan gobolka Walqayt ee xamarada ay ku doonayeen iyagu leeyihiin Tigreeguna day leeyahay moogtay sidii ognay 2020kii laga soo saaray ayaa markaasii lagu muraysan yahay xukuumadda Ethiopia ay kiis gooni ka dhigtay leedahay gudida xuduudaha xalin doonta ayaa hadda waxaa la sheegay TPLF inay shuruud kale iyadoo ka faa'iideysan sa chaaniska wufuda caalamiga ah ee joogta markaa maqale si ay cadaadis u saaraan de xukuumadda abi waa in la iswada raaciyaa bilen yaal kale reebin ciidamada Eritrea oo la oran de galbeedka Tigreeg iska ugaan halka waa laga wada hadliyaan oo rabi leeyeen hal is wada raaciyo gabi ugu habaxaan iyagii ku qoomiyada xamaaladuba tan ayaa hadaba waxa ay tahay mid culayskeeda leh oo waliba dhinaca xukuumadda abi ku adag maadaama xamaaraduna ay sheeganeyso ay leeyihiin Walqayt anaga le kamana baxayna bidhaayo khadka casbuu noo yahay dhimashaan ku xignaabay taagayeen sida xitaa madaxweynaha Yilkir Kifale uu sheegay ilaa bil ka hor ilaa haddana waa mowqifku bay ku taagayeen xamaaradu waxay taagantay marka Walqayt dhimashaan ka xignaa haddaba sidii waa lagu saaray ciidamadii amugta xamaarada Eritreankiina iyo xamaaradu waxa isku noqdeen uliyo diirkeed kumanaan ciidan u xitaa afweer ku soo toobaray xamaaradu si khatar ugu soo toobaray dagaalkii ugu dambeeyay safka hore ka dagaalamayay xamaarada safka dabaga shumbalay heeqanay dagaalka laakiin xagga hore imika ka dagaalamaano afweerka ku soo tabacay baa la yiri marka hadda in ay dagaalamaan u dhintaan Walqayt bayaguna doonaysa xamaaradu kooxaha Tigreeguna waxay isleeyihiin haddii aad dib u dhigataan oo la ilaado waa laga wada hadli doonaa waxa weeyaan dee ugu jeetami iyo weligeed yaleysa suba waa laga wada hadli loo oran doonaa oo laydinka wargajinaya marka hadda waxay la soo baxeen kaad kale bal yidhi kooxda TPLF oo ay leeyihiin waa in la soo raaciya ciidanka Eritrea gabi ahaanba dhulka Tigreeg waa inuu ka baxaa ilaa Walqayt waa inuu ka baxaa bay taagan yihiin ciidamada xamaaraduna waa inay ka baxaan waxaana arinka moogtay aad hadda moogtay u taakiidinaya activist-yasha oo dooda moogta Tigreega had iyo jeer taageera moogtay xuquuqda Tigreega oo dooda warbaahinta iyo media ka hadla ayaa waxay hadda arab ku adkeynayaan leeyihiin yaan la kala dhiganin oo loo oran shir iyo shiraar iyo adwabay ka baxeen kuwaas oo gobolada caadiga Tigreega laba cali ku muransameen waxa weeyaan gobolka meesha ugu daran waa galbeedka Tigreega.